aan jeclahay inaan xaaladaha abaaraha iyo miceeshadaha kacay aan si kooban u dul istaago shacabka reer Soomaaliland meel kasta oo ay dalka kaga nool yihiin. Waxaa jira xaalado iyo mashquulin isdul huwan oo ay keeneen abaaruhu, isla markaana ay jiraan abaar baahsan oo dadka ku fiday oo saameysay nolosha dadka danyarta ah ee inta badan ku nool gobollada Bari iyo Galbeedka. Arrintaas waxay u baahan tahay istaakulayn, in dadku isku dareen noqdaan, in la isku gurmado, in si dhow iyo si dheerba wax looga qabto. Waxaa taasi dheer oo dalkeenna haysta inay miceeshadii kacday oo guryaha dadka danyarta ah barkood aan dab loo shidin, taasina ay tahay mas-uuliyad weyn oo golaha wakiilada saaran, oo saaran madaxweynaha qaranka, oo saaran qof kasta oo mas-uul ka ah ummaddan oo xilkeeda u dhaartay. Waxaan ku baaqayaa inay ganacsatadu il naxariis leh ku eegaan dadka danyarta ah ee u baahan in miceeshada loo jabiyo. 30 sano kadib maaha in dhaqanadii ganacsatadii dhiigmiiratada ahayd ee hal qarni ka hor dunida laga tirtiray ay maanta kuwa la midig kugu dhex nool yihiin, kaa dhex ganacsanayaan sixirka iyo sarifkaba ku goynaya. Maanta oo kale waa maalintaan odhan jiray ayaamuhu waa wareegto, adduunyadu waa hadhguura, rumaankeedii iyo ladnaanta aadmigu laba goor ma haysto, fakhrigu abtirsiima maaha. Haddaad amin xoola hayso, nimcadu kula aaba maaha. Bal daalacawubadka jaarka agoontiya ma xasto baahan, bal daalacawugadooda siduu aradku uga muuqdo, damiirka haddaad axdiisa dareenka ogaalka siiso, bal daalacawaad ilmayne. Hooyada dhaxmaha ordaysa, dheeftii ubad raadinaysa, alaylka madow gudaysa, dhibtii abasada shirkiisa saqdaxi ugu ooli weyday, markay amin dhuuni weydo, agnaanku dareemi waayo, tukaan xamaahin waayo, uurkiiyo qalbigun ku weyda. Xalay toole waxaad daawanaysee mid ka mid a hooyooyinka danyarta ah oo ka cabnaya miceeshada. Waxay ahayd dareen taabanaya qof kasta oo damiir leh, waxay ahayd dareen taabanaya qof kasta oo mas-uuliyadi saaran tahay. Inkastoo aan arkay wasiir ku-xigeenkii maaliyadda ina kanabtiga u ahay habrodaaga nahay ganacsiga Muuse Salaf oo leh laabsaalax isku xisbi baan nahoo kulmiya, war ummaddani ma aha ummad aynu kulmiye iyo waddani iyo u cid u kala nahay, waa ummad aynu mas-uuliyiin u nahay. Wuxuu yidhi ogaankii wiil raaxo joogtaa ku dabaalataa webi, maba oga waqtiga dhacay. Wixii aynu ka qabannay ee inoo qabsoomay 30 sanadood ee dowladnimadeenu jirtay marka la barbardhigo marka baahiyaha aasaasiga ah ee biyaha leh, ee caafimaadka leh, waxbarashada leh, marka la barbardhigo 30 sanadood aynu jirnay, waxaa muuqato cad inaan sidii la rabo wax inagu qabsoomin. Haddii dadka tabaalaysan laga hadlo, macnaheedu maaha in madaxweynaha la diidan yahay, macnaheedu maaha in guddoomiyaha golaha wakiilada la diidan yahay, macnaheedu maaha nin xal haysta in lagu xumeynayo. Waxaasoo dhanba waxaa ka daran oo ka xumahay iyadoo xaaladaha qallafsan ee isdul hoganaya uu dalka ka jiro, in golahii wakiilada ee ummaddu soo dooratay ee ay u dhaarteen fasax galay, iyadoon fasaxaasi goluhu wax tashiyaanu ka yeelan. Guddoomiyaha golaha wakiilada waxaan ugu baaqayaa mudane guddoomiye, annagoo ixtiraam iyo xushmad kugu hayna, waxaa habboon in fasaxa iyo faakahaysiga oo halkii buunihi aynu kala reebno, oo ummaddan waxaynu haynaa waa xeerar, waxaynu haynaa waa inaynu ka doodno, waxaynu haynaa waa inaynu kula xisabtano hay-adaha dawliga ah. Intii aynu haynay, haddii aynu cid kale u hibaynay, waa yandar. Waxaan leeyahay golaha wakiiladu mas-uuliyadda saaran hoos ha weegaan. Fasaxaasi waa mid aan qaban ummadda danyarta ah, waa mid aan munaasib ahayn, waa mid aan xilligan ku habboonayn. Shaqsiyan
waxaan aaminsanahay toddobadii bilood ee golaha wakiiladu shaqaynayay in xeerashii halkan laga ansixiyey ay badankoodu ahaayeen xeerar cidii dabada ka riixayso oo aanu farta u taagannay annagoon curin dareenka bulshada iyo baahiyaha jira aan ku salaynay. Ma dhaliilayo mudane guddoomiyaha golaha wakiilada iyo mudanayaasha, laakiin maanta ma aha maalintii aynu raaxo tegi lahayn dadkeenna iyo rafaadsan. Haddii xalay toole intaynay daawataba ay qayrootay islaantii waayeelka ahayd waalidkeen ahayd dareenkii ay nala wadaagtay qof kasta oo damiir leh ku kastoo imaalaba u taabtay dadkii soo gudbiyey waydanka awood baad tihiin. Haddii saa aad u shaqaysaan ummadda wax ka bedeli karta. Isbeddelka wanaagsan, raxmadda wanaagsan, caawinaadda wanaagsan ee bulsho loo gudbin karayo kuu gudbinayaa waydanka. Ilaahay maalinta yowmul qiyaama qof kastaba camalkiisu xisaabiya. Ragga halkaa mas-uuliyadda qaaday ee dhaartay aan anagu ka mid nahay. Nin walbaaba intaa mas-uuliyadda uu ku dhaartay hayo camalka ilaahay xisaabinaya laga sugayo qaybi kata waxaanu halkaa ku haynaa. Marka aad iyo aad baan uga xuma in goolo xaaladan lagu jiro inuu fasax gala xaraam bay ahayd. Sababta ugu weyn dee waxa weeye sabab bini aadanimo balaayo anaga nama eriyanaynin mushaahar baanu qaadanaynin waanu ladnay. Nin walbaaba halkan ka soo kaca duleedka goolaha ayuu ka soo kaca. Dadka dadkiina doortay ee aan u dhaaranay waxa kaliya aan ku caawin karnay maanta lacag ma yahay wax allaayo waxaan u haynay iyo jeeb aan u haynay mushaharkii yaraa ayaanu qaadanaynay boqolkiiba shan laatan baan u jarnay boqolkiiba shan laatan waxaa laga yaabaa duduubin lacagta lagu sheegay xildhibaan kasta oo golaha joogaa boqolkiiba shan laatan ka mid mushaharkiisii waa anaga abaaraha lagu daray shalay toole shirgudoon ku wareejinayay. Waxa keliya aanu dadkaa la wadaagi karaynay waxa keliya aanu bulshada u gudbin karaynay waxayd waxiina abiyaba ka sheegay carabka inaan ka hadalno oo bulshadayada dareenkeedu bulshada kol haddii aanu waxaan u qabanay aanu weynayn dareenkayaga la wadaagno waan ka xunahay wasad. Waxa weeye duco in loo duceeyo la yidhaahdo qayladhaan loogu dirano wasad aad iyo aad baan uga xumahay. Anigu Hargeysa jooga meesha wax ku bartay intaa ku leekaaday iminkana aan waxa weeye qarankii guud xilka ka hayo nolosha aan ku noolahayna nolol wacan tahay waxa isoo galanay aan ogahay sida haddana waxa weeye aan duruufaha igu gadaaman aan dareemayo qofka aan waxba qaada suu noolaanaya waa isweydiiyey imanka. Waxa weeye ummaddaa waa la isku dul cadaabayaa mas-uuliyadda dowladda haddaynu eegi jirnay oo la dhaliili jiray oo haddeerba meelaha qaar aynu dhaliilayno kuwa ilaalin lahaa anaga nuhay anaguna anagaa shaqa tagnay waanu shaha tagno haddeerba waxa weeye diyaarada la raacaya. Marka ceeb bay ku tahay balli ninkii uu ilaalinaya dadka lahaa war u gurmo waraalkaas laga soo qeeliyay waraalkaas laga soo qeeliyay anagu waa rawaxa yidhi waa ceeb weeye waa waxa weeye anigu waxaa ma sheegi kara dee anigu waxaan ballan qaadayaa booloyin tuxri halkaasan imanayaa maanta waxa weeye wuxudhna inaanu shaqaynayno lakuma talagelin saako dhanna shaqa qaran baanu hayno halkaasaan imanayaa iyo wixii aan arko saxaafadda waxaa noo ballanna halkaan taaganahay idinna idinkana waxaa laidinka doonaya mas-uuliyadda qaybteena inaad qaadataan meelaha danyartu joogto inta dhargaha ku dul wareegna ee waxba sheegaynin ee ka sheekaynaya waxa inaan garanaynin ka sheekaynaya inta danyarta ah ee hooyadii habeenkii dhowey xalay toole ay ugu dambaysay ee baahidooda in la gudbiyo u baahnay ayaynu u baahnay. Duruufta halkan markaynu hubeelada fadhino markaynu goolaha fadhino markaynu xafiisada fadhino duruuftaynu ku noolahay kama duwana. Maxaa la dabay bay ku jirtay habartii ducdeedii daruuruhu ka horeen dadka wada helya dadka wada hel moodo daad warrac way tahay taa waxba kama duwanin. Inaynu duruufta aan lagu jiro dadkeenii ka qayb qaadan kar weyn odhan kari war waa ka xunahayn odhan kar weyn rabadaan ayay nagu soo hadeen. Kulankaygii ugu dambeeyey wuxuu ahaa aynu waqtigii goolaha ku yara darno si rabadaanta oo aynu fasax gelayno iyo fasax ayagii aan isqabanayno rabadaanta iyo aan isqabanayno muddo badan oo gaabi gelayo imika shay tobanka rabadaan baa fasax ayagii ku eegay haddii saa loo eego sideedan weegi la fasaxay shay tobanka ku eegi lasoo noqon maayo haddaan idiin sheegaya fasax la og yahay oo layidhi shay tobanka ku dhacaya labaatanna waa ku darsanaynaa weeye. Markaa arrimahaasi dareen bay dareen marna siyaasad baa laga hadla oo waa ku jiqsiin iyo wax aan macno lahayn baa laga hadla marna waa la dareen hadla
ما أنت تاع أنا كهالين هوادرين هذا ظروف تضط كنا صدر تبي نوجناي وحيكون اليوم نوجناي تلف كهسان قلنا كروي بالشك صدر رطي أو كديدن أو واحد غاب تاني يشري وحي أنا لو ذاك لين وحوي وبشدي بشدي وحوي وبحنت به سوتشي أنت قف كي كوبات سوتشي دي ورجعوه ما دام أنا متلادي شعب كأين وضنو هلا بحول لما بدي هلا صاروا قلبنا هلا بحبرنا هلا بدك على سوقي مايو دولة ده ما أنت هيسام مسؤولية ده مدحونه هو هرية دتك على جرح حساب تمايو كوي يجلها وأنا يورا لها ور هل كلامك قبل هل كلامك تيجي ضاهيد حتى حق وحنا الكل يدور دولة تراو ورب حد حالة التاجن سي أدري كده بمشي دولة دكتور سوقي ما ده ناس وعك بدي قابرة هلا قولوا يرية سوتشين تدو حيد ما هو يرد ما أنا قحبو كل هذين أنا وجين دمعة يوم عودة أبار تعدد كتابتي كده إلى ضعي كل هذي أنا أقول أنا أوكي محاان بوشدة يدي وحوي أنا لو محاان بوشدة لو يعني مركع وحوي آدي آدبان وقحنا هاي وحوي درين كاسي ودرين إلهي بقى أمدنا كافي كريه إلهي بقى أمدنا حقوق كريه إلهي بقى أمدنا أمكن دولة دا ما أنت شوكت حتى قرها يك شقي مبي يلي واحد ويني ما نكود بيسو قرها يك قام بقى قالوا كم أنا إن الجارو مسؤولين إسكبها في أمد واحد ترى إن أمد ده هي دي واحد إسكبه دي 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 أي هالك أمد إلا تاني قام كي كم قام كي وتلك هسه لو بوري مك ولا بوري مك قام كي قالوا هسه كتر دين كتر دين ده وحي لشيء جي بلشة حالة دي اللي إسكبه رئيسنا هاي لقاب كوكا دلنا هاي لقاب كي ولا دي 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 مك عادي أبدا نقول هاي ما توي بارك ما ورشيد هالك بقى هاي أم رشيد بقى هذا وسير كهذا الله كان يقول جناسك وحوي أنت قولها شو كتير بدي دي بدي جي قانو الله مرقون كنا وحن بالله قاعد هنا إنا نبر حدا شرتسي إنه حلو قانو سبده مسؤول قريه إنا نو يرنو رسولك عليه الصلاة والسلام وحول مرة منكم منكرم فليغير بيدي فمن لم يستدع فباللساني فمن لم يستدع فبقلبي وحوي قفك مركو دبعت الدعوة إنه قعنتي استوى قبتها وجو أولي سنة وجو نكس لكن أنا قعدت إذا وحكي قبلنا ما تعلو أميه بدعوينه جمهورية ده أميه سيركي وسارة مالية ده أميه وسيركي وسارة كناسة ده كناسة وحنا حبين كم ده كلا وكيلة ده جمهورية ده سومالي لا كلا هيجينا حالا يمركي هو يدي قلبي عندك بيسي قيلة ده ده سويا ده أيها ورقد غورة ألوف صحيح، وحيك سهول جدا نظام كيو قلا وكيلة دو يسكو فسح جري، هالشيء كييجا خلف دقيقة قد بياكو قلني وحها، لما تنك بيشو خلف دقيقة عادي حلم يشاعي، طبك عشان أنا كنت الرص اللي بضرب بالوذير رمضان بيش رمضان تان فسح والله عنه، وكو ذا مارج، أنا قلنا فسح يوها، ما قرني لا يوحس بدري، قلوا ما قيلة دي هو يدو عاجي كلوي. شيل قدوك هي ويدير يا شرف طلع انت عمرك كاي ماتو من دمير سوك عيي وددكي سوى هاد ليا اولا فمركو قعنت سوحبك هي قبن كرن وينو هاد له هو يدك قول يكا صبح لي وامد كو هاد لي كرلا ددك اسلام كشدو دبا ويقر سدا باهيدو دا ددكين نرسو مال لانو بكسي حاج جيرانو باهدا وقر صدان وحشودان شرفت إلا حشون يعني قرية كده قويا أي قاركود مود يعني الذي هي لكن ملضة من رجي ووجي هاي ما هو البال كاسي نوجي مدن بير هذيا قف بيو وعبيا ما هو سارد بيو ما هي ده كم ورابي ويدي ده كم ورابس يضع سورابس هو سارد بيو ما هو سارد عفماتك ده كحنون نضع iya dibaatadu ay leenayaan maxay u dhawayn weeyay caafimaad si weyn dadka madawaysayda istaweysa mee wasaaradii xanaanada xooluhu abaartu leysay ee miyaad artay cid gurmeenayso abaarta xoolaha calaf qaybinaysa ma artay wasaaradii xanaanada xooluhu xoolo ma xanaanaysayda xanaanaysa wasaaradii ganacsigu ee ka hadli lahayd raashinka iyo maciishada xarkaha goostay ee suuqa lala qaylinayo halkay martay
يداس حنا نسوي يداس كناس يدا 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 سجال سنتي مركز كنيه هذا الكيو حن مغلي يداوده وسير كي يداوده سلام تاهل كا كقيل سي سلام رسول الله نو يرسول الله نه مكلمية موطن به موعد به واحد ويديني له وسير كان ويديني له وسير أيه ويديني له وسير كان ويديني يا بلصوش يا قعد يا حسن لي يا حسن لو كان اسمه كل مية أنا اللي بعزن ولا يي ويديني الناس كي صدق هذا كبير دوت ورياضة شقوا من بعض الإنسان قل ديني وربعيته كم النبى قريا تشيف دوتكم ما الديون وما شقيستان دوتكم الديون وما شقيستان نكي حالي قبل سلاطة صوت صار مسكيتها دوتك حنوصلنا يساعي ستة وحكر يسوي إلهي يكتسو التلوين كليه قفكنا وحلقة يا با رسولك عليه الصلاة والسلام وحلو قفكو إير ناقو حاسو دم بيقل كتبا أي بي ورابسين كوكش جنة دي كوكش إير بو قفكو جنة كوكلا وردية ودي دلكا ما أنت الله ينقع يستو أو ينقع أنت إنه عكي قبن كريم كامرة دين يعود كينا نقوه إلينا إنت عنا إنا نقوه إلينا إنت عزان جنة كوكلينا قف بيكا تيهويو والله بالله تالله يبين كوري haddan ciidan adag sameeyno oo artama oo geeska ka muuqda oo dadka ciidankaas ilaaliya reer Soomaaliland oo AIDS HIV AIDS dilo oo gaajo disho oo TB disho oo biyalaani disho ciidanku muxuu ilaaliya soo inuu dadku dhiman uu ma aha dadka ilaaliya Soomaa muwaadiniinta oo ilaaliya dadka inuu ilaaliya ciidanka loo sameeyay ciidanka kalena dadku uu sameeystay inay shaqooyin kalena uu sameeystay inay gaajo lahayn dadkii ciidanka ilaaliyay aad baan uga xumahay golaha iyaga wakiiladuna waxaan ugu baaqayaa inuu waajibkiisa kusoo noqdo waxaanu filaynaa shirkadood ka filaynay inuu golaha ka dhex saaro guddigii soo qiimeyn lahaa soo dabagal la abaarta inuu saaran isugu yin laba saarin wakiilada shacabkuna waa golaha wakiilada weyn guddigii in la saaro heshiis baa ku galay maalintii dhaweeyday golaha warbaahinta laga saaray waa ka guddoomiyaha guddigaygu isaga soo jeediyey bal uu la qaato waa la qaadanay lagii guddigii lama saarinay waa la kala yaacay shirgudoonka iyaguna berri buu nimba meel ka degaya waxaan ugu baaqayaa lasoo noqdo oo dalka lagu soo noqdo oo dadkii la doorto waa kuwa gaatoonaya aan ka qabanno kuwa dhigmiiratada manaxayaasha ee briiska la bilaabaya ee sokorta la bilaabaya ee daqiiqda la bilaabaya aan ka qabanno idinkana kamaradiina ku qabta halkii dalooshada aragtaanba ku qabta halkii daganba ku qabta halkii duqmuhu ay ku ciyaarayaan ku qabta kamaradiina ilaahay baa idinku hiilinaya dahab shiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyada kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahab shiil ee qaarada Yurub abka dahab shiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka dahab shiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka aad lacagta u dirtay si kama gudahood uu ku helayaa adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahab shiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan barnaamijyada dahab shiil ee dunida dacaladeeda dahab shiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.